iyadoo aan markii koowaad ee ka soo qayb gala aan lahayn inaan ka soo qayb galo dafcadda toddobaad ee ka qalin jabinaysa nacadka abisaala. Ugu horreyn, ilaahaybaan subxaanahu wa tacaala u mahadbaqaynaa amniga iyo iimaanka aanay ummado fara badan oo deegaankeenna ku dhowey aanay haysanbaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadbaqaynaa lain shakartum laaziidanakum. Haddaa aad ii mahadbaqdaan baa ilaahay subxaanahu wa tacaala waan idiin siyaabinaya. Kelmadayda waxaan ugu horreyn jecelahay inaan bogaadiyo ardayda ka qaybgalaysa qalinjabinta ama ka qayb gasho qalinjabinta iyo qalinjabinista, hadday wiilal yihiin iyo hadday gabdho yihiin, labadaba waa bogaadinaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan uga waryaynaa inay sare u socdaan oo salaanta aqoonta ay hiigsadaan meelihiisa ugu sarreeya. Macadka arisaala, ereyga arisaala waa shicaar. Arisaalatu qad takunu annubuwa waqad takunu alqur'aan waqad takunu alislaama bijumlati يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. هذه رسالة الإسلام ضبع وجهها أنه متاليه مع مع الكاس وحرجينا إنه نغروه من معك كرمية وحقيقية ahdaafta iyo risaalada uu u taagan yahay. Maanta caalamka ayuu ku noolahay, ummadda islaamka iyo islaamka naftiisa waxaa ku soo wajahan weerar ah mutacadidan ahdaaf walwasaa'il. Waxaa islaamka maanta ku soo wajahan weerar kaga imanaya acdaadiisa. Weerarkaas wuxuu leeyahay ahdaaf kala gooniya, wuxuu beegsanayaa dhinacyo kala gedisan oo islaamka iyo muslimiinta khuseeya. Cadowgaas wuxuu isticmaalayaa tactics iyo wasaa'il kala gedisan siduu u xaqiijiyo ahdaafkiisa khadiska ah. Wayamkuruuna wayamkuru llaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Sidaa awgeed, haddaan weerarkaa joogtada ah ee islaamka lagu hayo, haddaan weerarkaas aan muqaawamo helin ama cid muqaawamaysa aan u helin, weerarkaasi laa samaxa allaahu waxa uu daciifinayaa ummadda. Sidaa awgeed, waxaan rajaynaynaa in macad uu ka qayb qaato risaalada ee uu isu xilsaaray oo ah risaalatu lislaam. Wuxuu macadku soo bandhigayaa risaalad iyo ruyad iyo fikir iyo faham islaama oo dhexdhexaada. Kaas baan intii ayaan ku boorinaynaa, maxaa yeelay diinta islaamku alifraad waltafriid midna ma ogola. Wa aqiimu lwazna bilqist walaa tuhsinu lmiisaan baa ilaahay ilaahay subxaanahu watacaala. Risaaladaasi waa risaaladaanu ku soo barbaarnay annagoo dhalinyaro ah oo iskuullada dhexe iyo sare dhigna magaalada Hargeysa. Waxaanu ku soo barbaarnay macadka ugu baaqaynaa, jiilka soo korayana ugu baaqaynaa risaalad shicaarkeedu uu yahay ashumuuniya arabbaaniya atawaasun alictigaal. Waxaan intii kusoo gebagabeynaya hadalkayga dad fara badan ay goobta fadhiyaan oo qiimo leh, risaalada uu macadku uu hiigsanayo
barnaamijka uu hiigsanayo iyo risaalada uu fidinayo labadaba raalli baan ka nahay. Waxaan jecel lahay inaan isbarbar taagno, inaan ugu hiilino. Waxaan leenahay halkaa kasii socda horow sii mara.